saraakiisha ciidanka dabdamiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warbixiyay hawlgal ay ciidamada dabdamiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland habeenimadii xalay ay ka fuliyeen degmada Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa halkaasii oo ay kula tacaaleen dab qabsaday barakacayaasha degmada Macalin Haaruun waxaana hawlgalkaasi si wadajir ah uga warbixiyay madaxa hawlgalinta ee ciidanka dabdamiska Cabdi Fataax Maxamed Haashi madaxa caafimaadka ee ciidanka dabdamiska Maxamuud Haashi Cali iyo madaxa warbaahinta ee ciidanka dabdamiska Cabdi Wahaab Ismaan Toor iyagoona dhamaantoodba si wadajir ah u sheegay in ciidanka dabdamisku ku guuleystay hawlgalkii uu halkaasii ka fulinayay waxa xalay abaaro 2013 katroolka ciidanka dabdamiska loo soo sheegay in uu ka dhacay dab xaafadda Macalin Haaruun halkaasoo ahayd barakacyaasha loo yaqaano Istanbul waxay ciidanku hawlgalka ku baxeen 2014 waxaa la gaaray saddexdii waxa halkaa ku baxay saddex gaari oo ka mid ah hawlgallada ciidanka dabdamiska qaranka saddexda gaariba gurmadka way ka qayb qaateen waxay ciidanku meesha ay tageen iyagoo 48 dab ku haysto isla goobtii dabku 48 ku haystay markay ciidanku gaadheen wax dab oo fidin muu jirin bartiiba ciidanku xakameeyeen alxamdulillah rabbil caalamiin waxa isla goobtii iyo nooga dabka xakameeyeen isla markiiba loo sheegay in isagoo dabku soconayo inuu ku dhex jiro qof meydii halkii aan ku gaarnay 48 buul ee gubtay ayuunba ku ekaayeen hal buul oo ku kala ma jiro abaaro 2014 waa xaritoola ciidanka dabdamiska lagu soo wargeliyey dab ka dhacay xaafadda Istanbul ee barakacyaasha gaar ahaan degmada Macalin Haaruun in dabkaas uu ahaa buulal is qabsaday runtii markii ciidanka lagu soo wargeliyey isla markiiba ciidanku uu ka hawlgalay dabka sida ugu dhaqsaha badan buu hawlgalay in badbaado iyo samata bixin ciidanku uu ka sameeyay hawlgalka sidoo kale ciidanku markasta wuxuu taagan yahay badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta halkan waxaan fariinta uga faa'iideysanayaa dhammaan bulshada in marka ay dabka arkaan isla marka ay dabka arkaan ay la soo xiriiraan ciidanka dabdamiska sida ugu dhaqsaha badan dhibaatada dhacday waxa weeye dadku marka hore waxay sulanayaan dabka sii baktiya kadib dabkii uu fidaya dadweyne waxaan halkan ka farayaa in marka ay dabka arkaan ay ciidanka la soo xiriiraan si markiiba loogu gurman karo waxa weeye hawlgalka xalay ciidanku u baxay waxa runtii dhaawac ka soo gaaray saddex qof oo ka mid ah dadkii deganaa meeshaas hal qofna waa u dhintay waa ka tacsiyeena marka hore taliska ciidanka dabdamisku ehelkayi qaraabada uu ka dhintay qofkaasi waxaan leenahay inaan laabanaan raajicun ciidanka dabdamisku runtii wuxuu isugu jira badbaado iyo waxqabad toosa marka wax caafimaad ahaan markiiba waxaan la xidhnay cisbitaalka guud ee Hargeysa si ambulanceku u soo gaaro goobtaas oo dhaawacyada loo qaado ciidankuna si toosa uga qayb qaateen maxaan dhahdaa sababta bixintii iyo dadka dhaawaca xataa in wixii ay u sii qaban karayaan ay u sii qabtaan runtii sida hoggaanka hawlgalintu sheegay qofka dhimashada waxa la sheegay iyadoo operationku socdo dadkuna waxaan filaynaa in markii warba ka warqabin xilli dambuun baa lagu naxay hase yeeshee tii ilaahay baa u tumiyay qoraal ilaahay weeye cilcidna baashan mayso intaasi kadib waxaa ciidanka dabdamiska jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhacay dhanbaal sheegay inay gubteen saddex guri oo ku yaala degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa isla markaasina waxaa halkaasii gaaray ciidanka dabdamiska jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoona la tacaalay isla markaasina baqtiyay dabkii halkaasii ka kacay waxaana goobtaasi soo gaaray taliyaha ciidanka dabdamiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili isagoona ka warbixiyay khasaaraha uu dabkaasi geystay sidoo kalena shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay inay si dhaqso ah ula soo xiriiraan ciidanka dabdamiska markay arkaan dab meel ka kacay taa waragtaan gurigani waa shan qol buu ahaa iyo barinde aad u dheer oo laablaabma afar qol iyo waxaa gubtay maxaa la yidhaahdaa barindii markaa gubashada fara badan waxaa ugu wacan marka ugu horreysa dadkii mushkilad waxay keenayaan waxay markay dabdamiska u yeelanayaan nambarka 999 bay soo garaacayaan ima guriga waxaa la yidhi saacad ka horba 999 la soo garaacayay markii dambe anagoo iska furnay xeradii ayuu gaadhno yimid gaadhiga war soo raacnay waanaga guriga ka soo gaadhay alxamdulillah rabbil caalamiin dabka markaan u baqtiina bismillah allahu akbar ku baqtiina saddex guri oo
garab kisa ayaan ka difaacnay oo dab ku gaari lahaa marka dadweynaha waxaan ku baraarujinaya markaanu dab baxteenino hargeysa oo nambaas ugu timi shaqada baxsiin meel aanu ka marno waan weynay gurigu khatar buu leeyahay gurigu dabkaas uu fidi kara maxaa la yiraahdo waxba ka dhax qarxi kara gurigaas uu duumi kara gidaaradiisu annagii meel aanu ka baxteenno ma haysano marka dadweynaha waxaan idin leeyahay min fadlakum markuu dab dhaco laguma socarree waa laga yaaca noo banneya meesha baabuurtii meel dhiganaan weynay baabuurtii meel soo maraan baan weynay dadweynahana waxaan ku waaninayaa nambarka dabdemisku 999 maaha dhegayna furta waa 999 eberwen waxaa la yidhi saddex ciyaala lagaga tegay iyo inaan iska seexday waalidka waxaan ku baraarujinayaa hadii jeer inaan caruurtooda aanay ciyaal yarna ka tegin ama ciyaal yaroo keligoo aanay guriga ku xidhin iminka boqolkiiba konton guryo aanu baktiino maalin walba waxaan u tahaynaa ciyaal lagu qufulay waliba ha lagu sii qufulee lugee ka xidhan silsilado dabkii oo baxay markaa dhibaata nagu noqonaysa inaan caruurtii ka saarno meesha silsilada ka jabinno waalidka waxaan ku leeyahay caruurta haddaad nacdeen dadinkaaba iska naciba haddii kale caruurta ha kaga tegina guriga dushana xariir maxamed koosaariye farxaan xaashi cabdilaahi telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa